libadan ku taala idaacadda taas waa mid baa waxaan kaloo aad uga shaqaynay waxaan tababaradii ugu horeysay waahayn tababaradii ugu horeysay mashruuceena qabtay ilaa haddana waa daba taagannahay marka arrintaa hadda maanta aanu meeshaan cawadu iskugu nimid oo ah haragga laba qodob waa inaan si fiican looga baarandegaa mide waa arrinta la xiriirta dhanka cimilada environmentiga oo haddaan haraggeena si fiican looga shaqeyn oo aan ka faa'iidaysan dee waxay noqonaysaa tuuritaankana cimiladii environmentiga marka taas horta dhankaas waa inaan isbeddel ku sameynaa idinkoo hadda ka sokow hadda faa'iidada ka sokow waxaad ka eegtaan keliya dhanka waxyaabaha u geysanaya ama ha noqdo markuu qurmo ama waxyaabaha caafimaadka dhankaas keliya ka fiirsha iska daa marka maanta haddaad ku dartid dhankii faa'iidadana de laba maraa faa'iidaysaa marka anigu waxaan igu guugaa sidaa faawo diyaar bay tahay inay tababar iyo dhanka farsamada niga caawiso sidee u tacaamul waxaa kaloo aan soo wadnaa mashruuca soo socda in aan dhanka infrastructureka wax ka qabanno taas waa adigu hadday bilaabanaysaa kolle siciid iyo iskaashatadan aad si dhow ula shaqayn doonaa oo ah wixii aad u baahan tihiin de kolle waxaad noo soo marsiinaysaan maamulka iskaashatada taasaa marka aan ku howlgelayna iyo de dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha afarteenaas saasaas kula shaqayna marka waxaan rajaynayaa waa maqlayseen waa maqlayseen dadkii warshada lahaa dhibaatooyinkay qabaan anigu marka idinka waxaan codsi kale labaad lagu celinaya waa in aad beddeshaan habka aad haragga looga saaro hilibka neefka waayo wax kale maahan waa un xooga dayac baa ku jira meeshaas dayacaas ka saara qof kasto waa inuu la xisaabtama siduu ninka markuu siinaya mushaarka waa inuu qiimaha haragga waa inaad kula xisaabtanta marka intaasaan soo gabagabeynaya cabdilaahi xuseen waan iskii marayaa waa sarkaal ka socda hay-adda faaw in badanna hibdaan la shaqaynayey iminkana inugu soo noqday waa nin kanadiya soomaaliya hadalkaaf soomaaliya kulle uu ku adka u arkayseen laakiin waa nin jecel in aynu horumar gaadhno sariibadii horreyseen ka wada shaqaynayna waxay sariibadda idaacadda sidii uu idiin sheegayey iyadoo dhooqadu ay dhex taalloo jooyada madaxa ay kaga xidhan yihiin ayaa soo dhex mariyey sawiradeedii fideogeediina waan hayaa 7 baan go-aan ku gaadho aanu ku duminay annagoo wada tashanayna oo maayarkii haddiisana nagu raacay wixii aan ku tashanay iminkana waa qolada inoo fududaysay inay tababarkan lacagtaas $73,000 ay ku daraan ee lagu tababaraya dadka xoolaha naqalayay waa markaa cabdilaahi xuseen barasho wanaagsan hargeysu iminka degan yahay uu inoo shaqaynayaa uu idiin iman doonaa waa kulmi doontaan haddii ilaahay aad u mahadsan